أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوبتهاي مع السند كسودة وادا واركا صباح نيمة أعلن سيدة ميديا وا صباح نيمة أربعة أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي على جا كجري أو جواب دقدقا كبيحي يبنام بيحي لفصحي أو نفصحي وزير كعصوبة أمنيقا مستر روبلا مقعابي قدوم يكو حقين كأمنيقا إيا سياسة مامول كقبل كبنادر علي عبد وردير علي يرى أما علي جاب كجرى يا شر جرى دو حالي خلطي وحا أو كهد لي بنام بيحي أو فصحي إن أو مقدشة كدعو وزير كأمنيقا عبد الله محمد نور إسلام مركاسين أو مقعابي رئيس الوزارة محمد حسين روبلا علي يرى أيا وحا أو سيكل الأغفل علي يي أهرين تاسي كنا شيغي مدى آن دعي كارين إسلام مركاسينا شيغي إن أمنيقا عاصمة دل لغا حكومة حفيزك قدوميها إساقا كيهي قدوميا علي يرى أيا شيغي إن أمنيقا عاصمة ده هاي أدها كهول غلا أيسان أخبال دونين بنابح كدع مغالة مقدشة إساقا وشيغي إن إجري كران فلال أمني لد كوأه إن لأبابو لكرو أيو سبب أغو ديكتي حالة دا ياسي عكري إسا هدلك علي يرى أيو حالة شيغي إيادو شلي غلب وزيرك أمنيقا وروبلا دوان مغا way u sheegay in dibad bax u fasaxay qoyskii kraanta haliil ay ku qabsan karaan magaalada Muqdisho isla markaasina si weyn loogu soo horjeedi doono Faad Yasin madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaladda magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa iminka waxay noqotay loolan aad u culus isla markaasina wasiirka amniga ayaa wacad ku maray in uu talaabo ka qaadi doono cidii ka hortimaada Cali Jaab ku jira isku halaynaya Faad Yasin iyo madaxweynaha waqti ka dhacay Farmaajo ayaa asna waxa uu sheegay in uusan banaan bax ka dhici karin magaalada Muqdisho مدانو يعني أرنتن ودني وخلافنا قد احتري الحمد لله رب العالمين وانو دمين كاس ورانو هذا بدن وانكو داريا مجيرو انتي ويلي ايا نو وانكو رعصانا هاي وايتا هاي سدا وشيغي ايا كل مدايسان هاي وانكو رعصانا هاي ادي ادباد مهاتسنتي دارشادو haddii aanay toosneyn dibey keenay waana sida loo sheegay dibka anaguna way aragnimaan u leenahay Soomaali doorasho xumaato way aragnimaan u leenahay dariskeena maanta wax ka dhacayo dalalka dabeecadeena la oo dagaalada suqay ka soo baxay oo Afghanistan iyo Libya iyo Iraq iyo kulli ay ka mid yihiin maanta wax ka dhacayo iyo xaalada ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay doorashada yaani naga xumaanin hore noogama xumaanin wada ogolaan ku soconay dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado waxaan leenahay golaha waxaan leenahay madasho ha u nuglaanaato ha dhageysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed waa maadsan tahay balweyne waxa ka dhacaya anaga raalli kama ahin kuma faraxsanin laakiin ma xuq ururin badanaan ku jirnaa ayadana maalinteedan mowqifkeena ka soo saari doona hadii la yiraa maanta laakiin shirka golaha ee inta ka socda iyo mowqifkii xalay ka soo baxay ka jawaabistiisi waay arrinta Iran waxa xuq ururin iyo raadin aan ku jirnaa waa la xiriiro waa inaad dadkii iyo deegaankii mowqifaan aydana ka yeelan doonaa waa maasintiin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah wasiirka amniga cusub oo digniin u diray ciidamada taageersan Farmaajo iyo Fahad kuna dhawaaqay banaan baxyo waaweyn shirkii ugu horeeyay ayuu maanta xafiiska kula wareegay amniga wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa u fasaxay hooyada dhashay Kiran tahliil in ay qabsan karaan banaan bax nabadeed oo ay ku dalbanayaan cadaalad u helidda gabadhooda si waafaqsan dastuurka gumeelgaarka ah ee dalku yaalla waxaan qoyska Kiran tahliil u fasaxayaa banaan bax ay ku dalbanayaan cadaalad cidii hor istaagtana waxa u arkaynaa kuwii dambiga ka galay ayuu yiri wasiirka amniga wasiirka ayaa sidoo kale digniin u diray hay'ado amni oo u muuqda kuwa gacan saar la leh Farmaajo iyo Faad Yasin kuwaasi oo loo adeegsado caburinta dadka iyadoo ay kala yihiin ciidamada harmacad iyo kuwa gorgor si kastaba ha ahaatee Cabdullaahi Nuur ayaa digniin lama filaan ahay soo saaray waxa uuna sidoo kale sheegay wasiirka in ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan qoyska Kiran tahliil sidii ay cadaalad u heli lahaayeen iyadoo loo marayo maxkamadaha iyo cadaaladda waxaa dhanka kale uu xusay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur ciddii banaan baxayaashaasi hor istaagtaa inay u arkaan ciddii dembiga geysatay isla markaasina aysan ka hari doonin banaan baxayaasha ayaa la filayaa inay soo qaataan boorar ay ku xardhan yihiin sawirada Faad Yasin iyo madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo calaamad istilaab ahi la saaray isla markaasina ay ku qaylinayaan erayo ka dhan ah labadaasi nin ee waddanka qaribtay ugu dambeyntii waxa uu xusay in qof walba oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu banaan baxo isla markaasina uu muujiyo shucuurtiisa si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee u yaalla qaranka Soomaaliya
sikastaba ha ahaatee si lama filaan ahay ayuu xafiiska wasiirka amniga ugu soo dhaxadlay isla markaasina dad badan ayaa si weyn ula yaabay maadaama Roble iyo wasiirkiisa amniga ay awoodda amniga soo cishteen xilli uu saaki magaalada Muqdisho soo gaaray ninka lagu tuhmayay Ikraan Tahliil Dambiile Fahad Yaasiin Xaaji Daahir alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa maanta oo ah 12-ka September maalin 2021 maalin salaasa ah noo soo dhameystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo gudoomiye Cabdixaash Cabdullaahi in aanu soo xulno liiskii 12-ka tartame tartamayaasha 12-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare u matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland liiskan oo soo aan ruusaraha soo gudbinay uu naro hubiyey waajibaadkii ka saarnaa ee uu ka gutay waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshooyinka Soomaaliyeed ee murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan anagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay kuna hubinay kuna jeegareynay waxaa kaloo iyadana noo gabagaba ahoo aan soo gabagabeynay ergadii 23-ka oday dhaqameed iyo 23-ka ergay oo noqonaya baarlamaanka Soomaaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamida iyo mas'uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare ee rasaaruhuna nala hubiyey noo baarigay noogu duceeyay mar walba ra'iisul wasaare taageeradaada waa u baahanahay iyo garab istaagaaga waanad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo intaasan kusoo gabagabeynayaa odaytinimada gudoomiye Cabdixaash Cabdullaahina waan hambalyeynayaa iyo dulqaadka uu muujiyey waxaa kaloo uu hambalyeynayaa doorka runtii gudoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay intaasan kusoo koobi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.